وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كلمات أو حكوسة بسيه عشر مهمة ودينتين ويا ذي أذو قيمة يسي شرعاتنا يا ذي أذو يسي إلى أهل العلم وإلى أهدين قفك عمل كي سلا أقبال ما يو إلى الله بشر دي لغاها لموية شرد قووري وحويا إن عمل كان إلهي سبحانه وتعالى درادي اللو لجيدو وإخلاص كلابان ويهي إن عمل كان ويهي عمل نبي محمد عليه الصلاة والسلام لو قد ديان لو قد ديان أيو وصوبان عليه الصلاة والسلام أمد أوبرين وشاقي هرتي سلقو سميهي أسقو أقلاذين ويهي هدي لما دا لقوا أهل العلم وحي ليهين عمل كاسي وحوي العمل عن لو أقلانين إن عمل كإلهي درادي لو لجيدو كلابان ويهي إن ويهي متابعة النبي عليه الصلاة والسلام لغو الرعي مركا وحان كلمة دينا وكساب سيئة ما أنت أي كساب سنتهاي وحوى الإخلاص لله عز وجل إن قفك عمل كسي إلهي سبحانه وتعالى درادي ولجيده إلهي القرآن كإن بذنب النوغوش يا غي وليهي وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة dadka waxa la amray oo kaliya in ilaahay subhanahu wa ta'ala ay caabudaan oo ilaahay u hoggaansamaan oo diinta ilaahay subhanahu wa ta'ala kaliya mooy cid kale ayaan wax kala doonin walidalka ilaahay subhanahu wa ta'ala ayad kale waatu kula yahay faman kana yarju liqa'a rabbihi falyamal 'amalan saliha wala yushrik bi 'ibadati rabbihi ahada qofki daneynaya inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala uu la kulmo hama samayo 'amal saliha ربنا سبحانه وتعالى يسن وحباء قدر عد كليته ولذلك دتك أهل إيمانك مركي وحلب حيان إلهي مركو كشيكيني واتيولها شعارك وذي أرنك وذي سفضه وحكم ذا إن إليهين إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا النوحا وروح رب حين إلهي درادي عد أن وحكا غرم نوأما وحكا غرم ابن آدم ينوم هذا عليه أما ينو وحنا ترى مرة منه إلى سبحانه وتعالى دراد ديبان وحول بحينا ولذلك نبينا عليه الصلاة والسلام حديث فربضا أيا لقسو أروريي وحوه رأي حديث كي عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه وصوبنا عليه الصلاة والسلام إليها إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه نبينا عليه الصلاة والسلام وحلي حديثك كان عماشة محال الله هاي أبا المرين تهدو وحي كحران تهي قفك انت نيدي سوى إلا يكتهي قفك إلهي سبحانه وتعالى درادي يسوبنا عليه الصلاة والسلام درادي أسو هجره ذا أجر كي سي إلهي سبحانه وتعالى واسينيا متابعين النبي عليه الصلاة والسلام إيمانك وكرميه وكهليا لكن قفك أسوه جرودة ودنتيس ويا هايد إنه دنا الدنيا إيو دنا خاصة إيو وحو أسقو دن ليه كليا سو قارو أما وحلو دي وحي أوهلي وحي أسوه جرودة بوليه إنك سو رواية أهل العلم وإليه سنة كيد وحكا شغار وحلا شغاين ناغو الدمعي kadibna ay tiri hadii aad soo hijrooto marka waa okay hadii ka tan aan isdeyno marka waxa la oran jiray bay yiraahdeen ee fulaananinki daraadada ninki uu soo hijrooday marka waxaad arkaysa niyadu inay tahay ama ikhlaasku uu yahay wax muhiim ah oo amalka in la aqbalo uu ku xiran yahay waxa ka too xadiid kale too aad iyo aad gariib ah oo yaab leh baan ula jeedaa ayaa nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu nooga sheekeyay inay saddex nin ay safreen oo reer bani israa'iil ahaa habeenkii markay bay hooyarayeen ayaa waxay galeen meel buura oo goda ayay galeen ilaa habeenkii qofku waxa uu xoraa meel uu ku dabaysha iyo dhibaatada iyo harka iyo maxalla iyo qabowga uu kaga baxsado
marka waxa la goodti markay galeen albaabki waxa ku soo dumay ba la yiri dhagax aad u weyn ba ku soo dumay meel laga baxay male godki afkiisi waa xirmay dhagax weyn ba isku xiray waxa yiraahdeen wariyaha meesha tan idin kama saarayo ilaa inaad ilaahay barisaan oo qof walba ilaahay uu ku bariyo camal khaalis ah oo ilaahay subxaana wa taala daraadii uu sameeyey oo uusan cid kaleeto uusan waxba kaga raadinaynin marka waxay yidhaahdeen waa inaa nin walba saddexdeenaba nin walba camalka uu isleeyahay ilaahay daraadii baa u samaysay inuu maxaa lahay uu la yimaado kadib ninkii ugu horreeyey baa bilaabay wuxuu yidhi ilaahayow anugu waxaan lahaaba laba waalida aabe iyo hooyaday baa noolaa baari baan u ahaa wuxuu yidhi ilaa iyagu waxay cunaan ilaa iyagu waxay cabaan cid kaleta waxba aanan siin jirin maalin maalmaha ka mid a saxan buu tegay xaafaddii buu ka yara fogaaday waa soo daahay habeenkii buu yimid iyadoo uusan maanta aabe iyo hooyo waxba siinin kadibna xoolihii buu soo lisay caanihii buu soo listay odaygii habartii buu usoo galay qolkoodii way hurdaan oo waxa weeyaan mar horey seexdeen ciyaalkiina maanta waxuma ayaan cunin ameelkii uu caanaha ku soo lisay buu gacanta uu ku hayaa wuu kor taagan yahay ilaa wuxuu yihi waaga uu ka baryo caruurtiina way igu qaylinayeen way igu oynayeen waxay aabo waxna si wuxuu yihi cidna wax ma aanan siinin ilaa iyagu ay marka waaga baryey ay soo kaceen oo caanahoodii gacanta aan u geliyey oo ay cabeen ilaahay wuxuu yihi haddii aan camalka daraada aan u sameeyey ilaahay wuxuu dhibka aan ku jirno ilaahu naga saar ilaahay wuxuu ugu dhowaaday camal saalixa oo waalid in baari loo faro weliba baarina falid oo maxaa lahay xad gudubtay ciyaalkiisii ay oynayaan uusan waxba siinin ilaahay wuxuu haddii aan camalka daraada aan u sameeyey rabbi oo dhibaatadana haysata naga saar nabigeena calayhi salaam wuxuu yihi dhagixii waa yaro dhaqaaqay subxaana allah laakiin weli lagama bixi karo meel qof uu ka baxo waa yaro dhaqaaqay laakiin weli lagama bixi karo qof weyn kama bixi karo ama qof kama bixi karo ninkii labaad wuxuu yihi ilaahayow waxaa jirtay gabar inaad erteya oo aan damcay hase yeeshee diiday dhibaataa ku dhacday gaajaa qabatay lacag baan maxaa la 120 dinaara baan siiyey waxaan ka dalbay wixii ilaahay subxaana wa tacaala xarimay markay hawshii ay dhowaatay bay tiri war ilaahay ka cabso oo rabbi ka baqo waxa kan ha samaynin wuxuu ilaahay subxaana wa tacaala amray mooye meeshii baan ka dhaqaaqay buu yidhi wixii lacag oo aan siiyey lacagtaa dahaba weeye oo aada u qiimo badan dinaara wuxuu yihi lacagtiina waan isaga tegay ilaahay oo cabsi adiga aan kaa baqanayo iyo weyneyn aan ku weyneynayo ayaan sidaa u yeelay haddii arrinkaa aan daraadaa u sameeyey rabbi oo dhibka naga saar subxaana allah marka subxaana allah nabi cala salam wuxuu dhagixii waa dhaqaaqay macnaha qofkii bini aadanka shaydaanku waa khaldi karaa naftu way khaldi kartaa maxmaasa way horkaci kartaa nabi cala salaam waxaa uu yihi qalbigu waxbuu damcaa ishu waxbay damcdaa lugtu waxbay maxaallahay u dhaqaaqdaa gacantu waxbay u dhaqaaqdaa haddana wuxuu yihi maxaallahay naftu waxbay taminisaa laakiin waxaa u rumaynaya wuxuu yihi waa farjiga ama diidaya qofka marka iimaan buu dareemay meeshii buu ka istaagay dhagixii waa yaro dhaqaaqay laakiin weli ma bixi karaan ilaah wuxuu yihi haddii aan daraadaa u sameeyey dhibka naga saar dhagixii waa yaro dhaqaaqay laakiin waxba wax la weli lagama bixi karo ninkii saddexaad baa lasoo gaaray waxa uu yidhi ilaahay wuxuu yihi niman shaqaalaa ii shaqaynayay niman shaqaalaa ayaa ii shaqaynayay markay shaqadii dhammaysteen ilan qofka maxaa lahay shaqada hayaa shaqaalaha in xoolihiisii markiiba hore laga siiyo diin iyo caqli ilaba sidaas qof maanta o dhan kuu shaqaynayay shaqadaadii maxaa maalin kala ku siinaya iyo maxaa gacanta kuma haya iyo deyn weeyey wax ninkaan gararrata weeye wixiisu wuxu rabaa inuu ku cashay caruurta wax ugu gato wuxuu yihi raggii wuxuu yihi ayii shaqeeyay shaqadooda lacagtooda waan siiyey hal nin mooye nin baa iska dhaqaaqay oo iska baxay lacagtiisii aan ahaya lacagtii uu maxaa la ajarka uu lahaa wuxuu yi lacagtii baa ninkii waa waayey lacagtii baa wuxuu business iyo shaqa iyo waxaan geliyey buu shaqo aan geliyey xoolay u dhashay xoolay bateen geel iyo lo iyo maxaa lahay adduun bay xoolihi bay isdhaleen sanada kadib baa ninkii socda yimid wuxuu yihi niyo nin fulaan soo matiid
waxaan ahay ninkii fulaan ah waagi shilmaadkii aan kugu lahaa ee aan maxaa lalahay ujaradayda ahayd diwaatiima waagi kaama aanan qaadanina isii wuxuu yihi ma ujeedaa buu yihi waxaanoo xoolaha oo geel iyo loo iyo maxaa la nicmoonaya waxaan adduura wuxuu yihi daa iskale markaasuu yihi waryaahe maan adigu ciyaaraysaa anuu shilmaad baan kaaga shaqaystay maxay yihin wax kan wallaahi wuxuu yihi waxka xoolahaadii weeye intaan sheeg tijaaro kuu geliyey business kuu geliyey bay intaan kuu dhashay wuxuu yihi kaxayso subxaana allah maantana waxaan joognaa nin baad wax u dhibanaysaa wax ku darsanaysaa war kuu soo celin maayo waxba kuu sheegi maayo aakhirkana waxa weeyaan yaa wax u dhibatay weye kanna xoolihii maxaa la shilmaad qof shaqaalaha buu business u geliyey marka waad u jeedaa iimaanka iyo alla ka cabsigu dadku meeshay kala joogaan ninkii xoolihiisii waa kaxaystay malaayiin buu kaxaystay ilaahay wuxuu yihi haddaan camalkaa daraadaa u sameeyey oo adoo dantaa adoo ku raadinaya ajirkaaga raadinaya kaa cabsanaya wejigaaga daraaddii aan u sameeyey ridaadaanoo raadinaya rabbiyo wixii dhibka aan ku jirno dhaga saar suban calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi dhagixii waa dhaqaaqay saddexdiinna iyagoo soconaya ayay meeshii ka soo baxeen subxaana allah marku waad u jeeda walaalayaal ikhlaaska qiimaha uu leeyahay qofku marka camalka ilaahay subxaana watacaala daraaddii u sameeyo waxa faa'iidaha adduunye iyo aakhira uu helayo subxaana allah nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka axaadiis fara badan ayaa suubana calayhi salaatu wasalaam laga warinayaa oo arrinkaa ku tacalluqda abi firaas nin qabaa'ilka aslam la yidhahdo ka mid a ayaa wuxuu nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u qayliyey markaasuu yihi mal iimaan iimaanku muxuu yahay markaasuu nabigeena calayhi salaam uri alikhlaas macnaha isdiidi mayso nabi alayhi salaatu wasalaam iimaanka xadiidkii jibriil wuxuu ku sheegay an tuumina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa shari taa lixda arkaan oo iimaan oy muslimiinta oo dhan wada yaqaaniin weeye haddana ikhlaasku waxa weeyaan dee cibaadadii dhuuxeedii weeye cibaadadii lafaheedii weeye cibaadadii asalkeeda weeye subana calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi alikhlaas waxaad ujeedaa ikhlaaska marka macnaha waxa uu qiimaha uu leeyahay ee riwaayo kaleeto nabi salaam baa maalin ummaddu wuxuu ku yihi saluunii camaa shi'tum waxay yidhahdeen rasuulka ilaahay waxaa uhi war waxaad doontaan iweydiiya markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam rinbaa wuxuu ku yihi yaa rasuul allaahi wuxuu yihi mal islaam islaamku maxaa loola jeedaa wuxuu yihi iqaamu salaati wa iitaau zakaat wuxuu yihi salaadii oo la ogo iyo zakadii oo la bixiyo markaasuu yihi wamal iimaanu iimaankuna muxuu yahay markaasuu nabi salaatu wasalaam wuxuu yihi alikhlaasu nabi alayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi iimaanku wuxuu yihi waxa uu yidhi waa ikhlaas marka waxaad u jeedaa ikhlaaska inuu yahay wax muhiima diinteenu aada iyo aada ugu qiimo badan yahay marka ikhwaani axaadiista faraha badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga warinayo oo saxiixa oo ku saabsan ikhlaaska waxaa ka mid a xadiidka abi saciid alkhudri radia allahu canhu waardaah marka xadiista aan sheegayo dhammaantood waa xadiis saxiixa oo xasana oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay marka abi saciid alkhudri radia allahu canhu waardaah waxa uu leeyahay suban calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi nadara allahu imra'an ilaahay wuxuu yihi ha barwaaqayo wejigiisa nuur allaha saaro khayr allaha siiyo wanaag allaha siiyo buu nabigeena calayhi salaam u yahay macnaha salaamaa ducaynaya wuxuu u ducaynayaa qof wuxuu yihi samica maqaalatii fawacaaha wuxuu yihi qof wuxuu yihi warkayga maqlay xadiidkayga maqlay hadalkayga maqlay waanadayda maqlay haddana wuxuu yihi qalbiyeyey macnaa qalbigiisa ku qaaday caqligiisa ku qaaday xifdiyey faruba xaamili fiqin laysa bifaqiihin waxaa laga yaabaa nin cilmi xambaarsan laakiin cilmigii aqoonteedii badan uusan lahayn alfaadeedii buu xambaarsan yahay laakiin waxaa la fiqhigii fahamkeedii uusan ahayn marka nabi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay thalaatun laa yuqallu calayhinna qalbu imri'in mu'minin wuxuu yihi saddex shay lagama waayo qof mu'mina qalbigiisa salaatu wasalaam wuxuu yihi ikhlaasu lcamali lilaahi camalkoo ilaahay loo khalisyeeo camalkoo ilaahay loo baraxtiro camalkoo ilaahay subxaana watacaala oo maxaa lalahay loola jeedo wuxuu yihi taa maxalu shaahidka xadiidka weye wuxuu nabi salaatu wasalaam uu ku diray iyo maxaa la munaasaxatu liaimati lmuslimiina dadka muslimiinta madaxooda inuu maxaa lahay u munaasaxiyo wanaagu uu sheego iyo waluzuumu jamaacatihim jamaacadooda inuu joogo nabi alayhi salatu wasalaam marka waxaad u jeedaa ikhlaasku waxa weeyaan qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam
حديث كلا صحيحة الضحاك بن قيس رضي الله عنه وحليه صبر عليه الصلاة والسلام وحولي إن الله تبارك وتعالى يقول إلهي حديث قدسي وحول كليه أنا خير شريك وحولي قف وحلو ولا وذا إلهي سبحانه وتعالى وحليه قف وحلو وذا جي قفك وحلو وحانا هاي قفك وح قدرة قفك وقيمة بضن بانا هاي وخير بضن فمن أشرك معي شريكا فهو محال قفك وحلو قف وحين وذا جي قفك إلى وذا جي بأسكالب أروح بكم ليه مركان عساته وسئله مركو حلي يا أيها الناس أخلصوا أعمالكم وحوري دذيه عمل كنا إلهي سبحانه وتعالى وبحال الله هاي وبر احترى واي فإن الله تبارك وتعالى لا يقبل على من الأعمال إلا ما خلص له إلهي سبحانه وتعالى عمل كما أقبله وحوري إلهي سبحانه وتعالى لو كلي يلي موي مركز ليه ولا تقول هذا لله وللرحم تفهم حكا إلهي درادي يرحم كان ربي حين أوصيني وشي نحسن يا نحسن يا رحم كاس كلي أنو ملي معنا وحويا ما حد هنا هذا لله ولوجوهكم هذا إلهي درات يوجد درات إذا وحى رب حيي فإنما هي لوجوهكم وليس لله منها شيء عوري وحكا قف كذا رب حسين بعد كله أما بعد كسيسي ربي سبحانه وتعالى ما توتن عادي يا شغري وأروا لهين أهل العلم أهل خير وحي لهين إنما نطعمكم لوجه الله أنا وحى وحيدين سير إلى إلهي درادي لا نريد منكم جزاء ولا شكورا عد كلته محلينا نوم هذا لسان مرمله سبحان الله مركو حضر كيسا ولال إن إلهي سبحانه وتعالى ونقرب وكلية إن عمل خالصة أو إلهي سبحانه وتعالى درادي أنا ولجهنه ولذلك نبينا عليه الصلاة والسلام حديث أبي أمامة بأو حليه نبى النبي عليه الصلاة والسلام ويمن مركز سوري رسولك إلهي يكورن قف دقال لمي أو دقال آذي حضر وحوري ربا إن أجرنا أوهلو مقعنا أوهيشو نعسات وسنة لا شيء إنك أوح أوليه من جيران مركزه كسد حجار بوكو عليه مركز نعسات السلامة سنة وكو عليه أولي لا شيء وح أوليه أجر من جيران نعسات وسلامة مركز سوري إن الله عز وجل لا يقبل من العمل إلا ما كان خالصا وابتغي به وجهه وحور الله سبحانه وتعالى عملكم وأقلاده إلا وحي الله لو نجيه حضر الله سبحانه وتعالى وجه قيسا الله ضل بموية معنى الله سبحانه وتعالى عملك وحو أقلانيا وحويا وحي الله سبحانه وتعالى درادي لو نجيه أبو الدرداء رضي الله عنه وأرضاه وحوليه سبحان عليه الصلاة والسلام وحوري الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا ما ابتغي به وجه الله الدنيا ملعونة ولا لعنة وحا نحن جوغنا وحوا ملعونة وانا حريص إلهي ما لقدر إلا وحي إلهي سبحانه وتعالى درادي لو لجي ذموي سبحان الله وحي إلهي سبحانه وتعالى درادي لو لجي ذموي وحك لاتو سبحان عليه الصلاة والسلام وحليه وحبك من جنان ولذلك سبحان عليه الصلاة والسلام حديث صحيح مع أن نيذو مرك إلي قيمها إلا هذا ولا ليال وحاود دليلا نعسى والسلام حديث أنس بن مالك بس سبحان عليه الصلاة والسلام دقال البوء هذه مركز وليه سبحان عليه الصلاة والسلام إذن كو حدد بعد مدينة كغسوة تكتين مدينة أتكغسوة خلف أتكغ تكتين وحر وضم إذا مرين واذي أمتكم إذا قدبين إلا وإذا الله صعدين وحر حبسهم العذر ظروف باعلسي حنون دراد دادا وحبيكو صبحان بيوايين تبربع عليسي لكن وحنا سلام وحلي قلبي وضو وحوية وايد اللجرة أو وحوية مير استيقتان با وحوية وايد اللجوغة سبحان الله إيهو قريو وضف الدية مركين يدو في عناتي با إلهي سبحانه وتعالى ددك وضد إلهي محال الله كبحي با محال الله إلهي أجرك وذي مدلا مدى بو إلهي سبحانه وتعالى سيه ولذلك نعسى سمركم في الليل إنما يبعث الناس على نياتهم سبحانه عليه السلام حديث كلاته تذكر حويا قلبي قوضة حديث محال الله قفك نيدي سي وحكو صور لنته أيام حال الله إلا لسوا صاري ما لنت قيامه أبو هريرة سبحانه عليه السلام وحكو كبرنا يا وليه إن الله لا يضر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم إلهي سبحانه وتعالى في رنماي صورة ضادة مقروح ضمانتاي مقروح درنتاي إلهي في رنماي إلا ساكو أبو هريرة جيرك غير إلهي في رماي منين بورم باطاي منين عيلم باطاي منين حيسي باطاي منين دحدعات باطاي منين جيرك شو دي سيئة تري سيئة إلهي سبحانه وتعالى مقرين لكن إلهي سبحانه وتعالى وحو في رنيا إلى قلوبكم وأعمالكم ربي وحو ضال عليا
qalbigaaga iyo camalkaaga. qalbigaaga ma wanaag baa ku jira mise xumaan baa ku jirta? camalkaagusa camal fiican ma yahay mise waa camal xun? marka qalbiga iyo camalku way isku xiran yihiin. hadduu qalbiga uu fiicnaado camalkuna waa fiicnaanaya, hadduu qalbigiisa qof fiicnaado salaad buu dukanaya, waa soomaya, sadaq buu la baxaya, khayr buu samaynaya, wanaag buu samaynaya, xumaati buu ka dhacraraya, wixii xalaala buu samaynaya, wixii xaaraan buu ka tegaya. laakiin inuu qofku yidhahdo qalbigayga waa fiican yahay, acmaalna uu diido, war maa dukatid anuu qalbigayga waa fiican yahay, war maa sootid anuu qalbigayga ikhyaar weeye, war maad khayr samaysid anuu hadda qalbigayga waa fiican yahay, war maa xumaati iska daysid qalbigayga waa fiican yahay. hadduu qalbigaagu fiican yahay ama qofku fiicnaan lahaa, qofku wanaagii buu ogolaan lahaa. marka waxa weeyaan isma keenayso qofku inuu yidhaahdo qalbigana waxa weeyaan waa fiican yahay, haddana camalkiisii uu xumaado iskeeni mayso. marka walaalayaal, mowduuca kan waxa weeyaan mowduuc aada iyo aada u weyn, waa mowduuc aada iyo aada muhiim ah oo ah ikhlaaska. walyaaka ahli cuhayn faruba camalin qaliilin tusaqiiruhu tucadimuhu niya waruba camalin kabiirin tusaqiiruhu niya. ahli cuhayn badana camal aada u yar, laakiin markay niyadu ay fiicnaatay ilaahay ma camalkii u barakeeyey oo weynaaday oo ajirkiisii uu batay. waxaa dhihi kartaa camal aada u weyn oo qofku markay niyadiisii xumaatay oo uu dan kaleta u sameeyey ama uusan ilaahay weji kaga rabin ama aakhira uusan rabin amba maxaa la soo sumcad iyo raba sidaan ka sheekayn doono insha allah, maxaa la lahaa istutuuska iyo dhibaatada uu leeyahay camalka loo sameeyo oo camalkiisii qofkii waxba uu ka qaadan waayey. hal shil baan cisaa wuxuu boqol kun buu ka hormaray waay. waxaa la yahay qofka shilinka bixiyey in markuu bixiyey ilaahay daraaddii oon qalbigiisa niyadiisu ay fiicnayd ama xoolo dhabkaan buu suu ka haystay wixii u hayay buu bixiyey. midda boqol kun buu bixiyey, laakiin wuxuu lahaa lagu maqlo buu bixiyey walciyaadu billaah, ambase boqolka malaayiinkan u haystay. marka waxaad u jeedaa marka camalku markuu fiicnaado inuu ilaahay uu barakeeyo. dadku way halaagsameen ilaa culimmada mooye, culimmadu way halaagsantay ilaa kuwa cilmigooda ku camal falaya mooye, kuwa camalkooda ku camal falaya iyaguna way halaagsameen ilaa kuwa camalkooda ilaahay daraaddii u sameynayo ikhlaas u sameynayo mooye, kuwa mukhlisiinta naftoodu khatar bay ku sugan yihiin. subxaanallah. marka waxaad u jeedaa in walaalayaalow ikhlaasku uu yahay camal aad iyo aad u qiimo badan, wax muhiima oo maxaa la ilaahay u weyneeyey, diintu ay weyneysay, inaan ku raadino oon ilaahay daraaddii wax u sameyno waa laga maarmaan. jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.